Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa tilmaamay isla markaasina bogaadiyay taageerada milatari ee Mareykanku siiyo dowladdiisa, taasoo hoos ka xariiqay inay ka caawinayso dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Hadalkan ayaa u muuqda mid madaxweyne Farmaajo uu kaga falcelinayo dareenkii ku saabsanaa joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya xilligani ku sugan. Kadib markii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump isagu tilmaamay in ciidamadiisu uu kala soo baxayo Soomaaliya, taageerada military ee Mareykanku siiyo Soomaaliya waxay noo suurta gelisaa, buu yidhi, inaan si hufan ula dagaalanno xarakada Al-Shabaab una sugno amniga Geeska Afrika guul laga gaadho safarka iyo iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykankana waxaa laga gaadhi karaa, buu yidhi, iskaashi joogto ah oo xagga amniga ah. Lacanaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo arrimahaasi kaaleen waxa uu tilmaamay. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa 4 sano ka hor ololihiisa doorashada ku ballanqaaday inuu ciidamada Mareykanka dib ugu soo celinayo dalkooda, balse taasi ma dhicin in la sii kordhiyo mooye. Trump ayaa mar kale ololihiisa doorashada ku galaya inuu fulinayo ballanqaadkiisii hore xilli ay doorashadu ka dhiman tahay muddo 3 toddobaad wax ka yar. Hase yeeshee, hadalkan madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagu imanaya xilli madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu damacsan yahay in danihiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashada inuu fuliyo, balse Farmaajo ayaa isagu ku adkaysanaya joogitaanka ciidamada milatariga ee dalkaasi Mareykanka ee xilligani ku sugan waddankaasi Soomaaliya, isagoo inta badanna ku celceliya mudane madaxweyne Farmaajo inay ciidamadaasi ay ka caawinayaan la dagaalanka kooxda xarakada Al-Shabaab. Khalid Fantastic, Telefishka Gubanimo.